abaan hello magaalada soo dhawow sidoo kale abaan maxamed oo asna kula socday waxaan leenahay asna soo dhawow magaalada maanta sharaf weyn oo tan ku soo dhawayno jamaal hello iyo abaan kala socda iyo kooxda xidigaha caadada oo maanta meesha aan joogto oo ku soo dhawaynayso barnaamijkan inaan maanta soo dhawayno jamaal hello fanaanka da'da yar ee sanadka cusub ee dhaantada markaana waxaan u joogaa horta xidigaha caadada oo dhan maanta meeshaan u safan wariyaal iyo tvs diyaal iyo dhammaan ummaddii oo dhan horta maanta meeshaan ku soo geedo markaan waxaan leenahay horta inaan sugatino oo magaalada xaggeeda u dhignaa baan sugaynaa insha allahu tacaala soo dhawow jamaal hello oka bismillah dhammaan waad salaamaya asxaabteyda meel kastood ku nooshihiin maanta in muddo waxaan sugaynay saaxiibkan qaaliya fanaankeenna jamaal hello saaxiib magaalada waa magaaladaadi kusoo dhawo boqolkiiba boqol waan kugu soo dhaweynaynaa saaxiib macaane magaalada waa magaaladaadii in muddahaad noga maqnayd maantaad noo timid meeshaanna saaxiib waxaa maanta kugula taagan fanaaniin wariyaal mustegeystayaal inta waa kula joogaan saaxiib macaane magaalada waa magaaladaadii abwaanyaal waxoo dhan kula joogaan saaxiib waa kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta khiyaarta qiimaha iyo sharafta badow maanta waxaa soo dhaweynaynaa waa karahaa fanaan dijaar saa u taqaaniin jamaal helle cabdi jamaal helle waxaa la socday lajin kale waa kanaha abwaan holif aa aqaanaan saa aqaana abwaan holif soo dhawow soo dhawow boqolkiibaabwaan dijaar caadada ku soo dhawow kooxda xidigaha caado oo aad iyo aad maanta qoraxda ku istaagtay oo ku soo dhaweyday abwaan dijaar cabdi jamaal helle walaale waa ka yeelaya waxbaa naga sheegi asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu marka hore dhammaan ummadda soomaaliyeed waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan u mahadcelinaya horta ilaahay marka hore allah mahad iskale marka xigta waxaan aad iyo aad u salaamayaa halkan asxaabtii aan maanta iskugu nimid kooxda xidigaha cadaado anoon kala qaadaynin rag iyo dumar marka waxaan leeyahay boqolkiiba boqol aad baad u salaamantihiin horta si wanaagsan baad yeesheen maantay maxaad nagu qoslaysaa adigu maxaad nagu qoslaysaa anaga nagaga daabuuqa baasha salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay jamaal hello saaxiibkii abaan dijaar dadku ma yaqaanaan inta badan waxaa alla kaloo la socda saaxiibkii abwaan holif xidigaha caadada garbahna taagan iyo asxaab kale oo wariyaal ayagoo dhammaystiran ah sidoo kale waxaa nala socda wariye cismaan madaale sidoo kale waxaa nala socda cawaala photograph dadku waa badan yihiin asxaabtu waa reer calal qandacoodha waa diyaarsan yihiin ma fahanteen maasha allah waxaan soo dhaweynayaa maanta waxaan soo dhaweynaynaa laba lajan aanna ka maarmin maasha allah waa ku faraxsanay maanta isku soo dhaweyno airborka cadaado ninka la yidhaha maxamed caalis ciise iyo abwaan jamaal hello labada waa soo dhaweynaa maanta aad iyo aad u mahadsantay marka soo dhaweynaynaa garoonka cadaadood waxaan ku leenaa abwaan soo dhawo qolkii qol waanayo ah xidiga cadaadood waana ku soo dhaweynaynaa bismillah caga waxaan ka soo dhaweynayaa abwaankeenna fanaankeenna kusoo dhawo magaalada magaaladaadii assalaamu calaykum dhammaan ummadda soomaaliyeed waynu salaanay waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen qaaliya fanaankeenna abwaan dijaara la sheegaayay magac ku fool xumaa wax muusa soomaali ahayn walaal jamaal heel waxaan ku leenahay walaalkii qaaliya soo dhawow waa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan laa furan waxaan ku leenahay soo dhawow aad iyo aad baad u mahadsantihiin kooxda xidigaha cadaada wariyaasha dhammaan kaamiramaanada raggii soo qabanqaabiyey soo dhaweyntan waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waa mahadsantihiin waana dhowahay dee meeshu waa meeshaydii kamana tegin macnaha waxa weeye waa mar walba waan joogaa insha allah